waa lama arag lama maqal umad soomaaliyeedna ma aysan soo marin arin noocan oo kale ah balse baryahii na soo dhaafay ama sanadihiina soo dhaafay ayaa waxaa arkeysaa dumarka soomaaliyeed in markaasi social media ay aada ugu waasheen iyagoo wixii ay doonaan sameynaayo marka hore hodnan ay kusoo galeen madax madax mag dambena ay soo wada dhamaystireenb oo ayagoo dhan ay soo wada galeen maanta inta badana haddaa u fiirsato aaladaha ee soomaalida isticmaashada sida tiktok oogole ay dadka u badan yihiin waxaa ku arkeysaa gabdho badan oo markoodii hore videoyadoodii uo ahaa mido macnaha vidioyo markaasi e macquulgalo ah maanta waxaa moodaa inay waxoodii hore wax ka bedeleen xataa qaar waxaa arkeysaa maanta videyoyadoodii hore aada ku arki jirtay oo aad ugu falowgareeday inayba iska wada tireen oo aysoo geliyeen videyoyo oo markaasi aan qof bil-aadan ah ama qof dumar a ama qof muslin oo dumar ah aana ku wanagsanay inay sameyso qaar odan yahay qaybta hoosena ka qaaban marka taas waxaa s dhigi karnaa dhaqamada eurub hadda maanta ka socda waxaa arkaysaa gabdha ajaniba iskugu jiro oo carab ahaadan ama turkey ahaadaan oo muslim ah madaxa ayay ka dadan yihiin laakiin intoodii kale bay banaa yihiin soomaalidana waxaa s leedahay maanta tubtaasi ayay soo raacday oo tubtaasi ayy qaadeysaa gabadhan aa idinkaga falloonayan idiin sheegayo waxaan ku arkay aaladda tictokka iyadoo leefka ah oo ninkan carabka ah ee inta koolka soo saaratay ee hortiisa muusic inta ku shidatay xabadkeeda kulaxeysa weliba arrintaasi waxaa sii dheer in maanta ay gabdhaha soomaaliyeed kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaaba ay isu sii dartay oo kuwii wanaagsanaa xataa ay ka gudbineyso macnaha sabar qaldan so. aya y ka gudbineysaa ninkan ayaa waxa y ku leedahay e, hablaha soomaaliyeed oo dhan e, waxa weeye waa hablo sidaan ah sidaan weeye adi waxyaaba hadda aanan aniga meeshaan aan ka muujin karin ama aan ka sheegi karin oo aan markaasi u baahneyn in aan markaasi dadka aan lasii wadaago laakiin waxaan idii sheegayaa e, hablaha noocaan oo kale ah oo raba inay hablaha kale wanaagsan macnaha markaasi ay e, dhooqada ayaga a e, ku dhex juraan e, ay e, ku ridaan waxaan leeyahay halaga digtoonaado oo halaga joogo videogooda wo u istaagaya sidaa u jeedaan xoogaa yarqadka iyo yarxumaa ama qadka iyaga dhankooda inuu ahaa ayaan filayaa hadii aan macnaha idin dhamaystiro ama codkeeda aan idinsoo day lahayna hataa naftirked ka naftirkiin waa qanaci leedeen walow laakiin oo videoga yahay mid markaasi jarjarmaayo ama go-go-ayo xaga habada awgeeda marka ninkani ayay ugu faaloonaysaa waxyaaba badanoo usheegaysaa macnaha way u sirbaxaysaa qofka sirbax markii lagu dhahaayo waxay tahay in markaasi aa u sheegtid qofka waxyaaba markaasi adigo ku saabsan iyo waxyaabo kaa baxsan oo markaasi aanan jirin dad baa jiro doonayo markii ay qof inay markaas u faanaan rabaan oo kale ku faanaan waxaana sameyn jiray waagii hore e hadduu nin raga yahay oo iska dhihi karaa macnaha qof dumaraa gabdhahan kubsan jiray amaga saanaa yeeli jiray waa soo sinaysan jiray saanaa wax yeeliji yacni qofku markuu faanayoo kale waa arkeysaa inuu ku faanaayo waxyaabo badan oo been ah marka hadda videogan n waxaa usoo qaata waxay tahay gabadhan inaan sii faafiyo ama xumaanteeda aan wax ka raadiyo uma soo qaadanin laakiin waxaa usoo qaadanaya waxaay tahay in laga digtoonaado bulshada soomaaliyeedna ay ka digtoonaadaan haddii adiga shaqsi ahaantaada aa noqonayso ruux wixii doono uu sameynaayo sidoo doonan uu dhaqmaayo taasi adiga hakugu quseyso ama macnaha adiga leh hakugu saabsanaato laakiin ha u gudbin dadyogaga kale ha kusoo jeersaneen soomaaliyad intaeda banaa maanta waxaa arkeysaa hadduu qof maanta diinta ka baxo uu noqdo krishtan oo kale oo noqdo wuxuu kusoo laabtaa dadkiisa ayuu kusoo laabtaa iyo diintiisa ayuu kusoo laabtaa gabar markay isqaabiso waxay kusoo laabataa iyadana bulshadii markaas alanooleed ku dhexjirtay ay kusoo laabataa si markaasi qaabka iyada u taalo inay ka dhigto gabdhaha iyada asaageeda ah waxay dooneysaa maanta sidii ayada sariiqdu ugu dhacday ina iyadana dad lamid ah ama gabdho lamid ah inay sariiqdu ku rido oo ay markaasi noqodaan dad markaasi siman ama sida ayada dooneysay ay wax walba u dhacaan walaalyaal waxaaidin leyahay inta xumaanta jecel hadaa idinka xumaan jeceshiin aa xumaanta sameyneysaan hakalaefsanina dadka kale tiinaa idinku ekaato idinka waxaa doontaan sameeya saaad doontaan u dhaqma haddaa isqaabinysaan isqaabiy hadii aad daroogo isticmaalaan isticmaal waxaa doontaan laakiin bulshadaada iyo dadkaaga iyo diintaadaba ha kaa nabadgalaan yoddiyo dalkaagaba hakaa nabad galaan laakiin gabadhan qaabka kusocoto qaab xun weeye waa idyoyadodaintabadanaa ideomraasqofka mrkaas muxubo gelinaya ama macnaa markaas aa ku taageeri kartid ma yaalaan doyadood dhan waa idiyooyo markaasi as leedahay qoftan alllehe waxay qalad ka fahantay in markaas qaabka bulshada lagusoo jiito ayay qalad ka fahatay bulshadwaxaa lagusoo jiitaa adigoo waxyaabo wanaagsan uusoo gudbiya haddana asturan ayaadan waxaa heli kartaa bulsho iyo taageero iyo dad badan heli kartaa waxaa arkeysaa inay meediyaha si qalad ee u fahamtay videoyaded o dhan waxaa arkaysaa iyadoo shentaraalka taagan istiraasaa iyadoo taagan waddada iyadoo taagan iyadoo guriweeda ku dhex jiro waa hooyo awlaadda ayay leedahay caruurteydii videoyadani waa la qaadayaa meel walbaa la geenayaa beri waxay ku noqonayaan documentary ayay ku noqonayaan haddaad duquudo ama aaweenaato ama wixii hore aadaa ka toobad keento wacaawa way kuu yaalayan wax kugu yaalo un bay noqonayaan hadda meeqa fanaan ayaa fanka ka baxay maantan waxay codsanayaan in heesahoodii aan la dhageysanin heesahoodii laga saaray youtube laakiin cid ka saartay ma jirto dadkina sidii uunbay u dhageysanayaan maalo dhaxaas waxaa ugu dambeysay gabar iyadana saanoo kale aheyd oo waxay doonto ka sheegaysay wxay doonto sameynysay isqaabinaysay maanta waxay taagantahay halaiga saar videoyadeedii dadbaayoutbesoogliydadbasyao marka man adaunamoaaberi wanaagsanaato wixii aad shalay sameysay waxay yaalayaan media waaa gu ley liya dantii salay oo xumanasameynsomaah marka dadka wax intersant ah kuma siinayaan macnaha dadka wax xiise ah kuma siinayaan oo shalay ayaaba adiga sharafta iska dishay maanta hadii aa isleedaay saraftaada dib usoo ceshont ore lmaba meel utamaraaleeyahay ka digtoonaada intasa udadu dacdaynn aananku dhicin doonay inm bulshada a waxfiican ulasoo wadaagaan waxyaabo badan lasoo wadaagi kartaan qaabjilin la imankarta tltalla iman kartawayaa buaduakugu jeclaankarla mankarta aanakahn inaa sqaabiso jirkmelamiqaabiso inasluxdo inaa sii jeesato waxyaabaasoo dhan waad iska dhaafi kartaa wax ka wanaagsan ayaa soo saari kartaa oo dadkana a waxaa laga yaabaa inaa waqti kugu qaadato inta ay dadka kala qabsanayaan marka intay dadka kala qabsanayaan adigana waa inaad aanan naaqusin oo markaas niijibin oo aad dantaada oo sii wadaa hooshaada aa kusii jirto wanaaga marka gabdhahan waxaa leeyahay e wanaag tictok kusoo galay kadibna markii ay arkeen in falowla soo garayn waayo edharka dhigtay fidiooyadii hore ee asturnaayeenna ay tictok ka bixiyeen ee hadda a kusoo aruuriyeen do ayagoo sii jeed oo waxaamlaxaadhaa ldoftwejigmaashita loogu daadiy leedahay marka dhammaan gabagaba iyo gunaaneed inaan ku dheeraado maraba oo aan kusii fogaado waxaan idin leeyahay dumarka soomaaliyadu tii is <muchos> asturto iyadnbaasaraftayyrbti is halana iyada nafsadeeda iyo reerkeedii ayay haleysay

cid markaas hadalkaaga qaadanaysa malaha iyadaashawaun sameyna laguleyahay gulaad iyo gabagabo dhamaantiin waxaan idinkaga tagayaa hablaha soomaaliyee baanla dardaarmawaaaleyaay waxaa wanaag ku heli wedo xumaan a ku raadinn waxaad wanaag ku heli weydo xumaan ha ku raadini si walbaay dadkuku taageeri waayaan wanaaga aad sameynysa unsii badi boqolaal ayaad helysaa markaaswanaagaaga kugu taageea waxaa di lybaadri digataa salaamu calaykum waraxmatulaahi wbarakaatu kuledambuuxiisale inshaalla inagoo isku xiiso qabnaa waxaan idin leeyahay meel walba waada joogtaan caafimaad